aad iyo aad baan idiin salaamayaa daa wadayaal. Saddex ma wada socon karaan. Kow qof salaada tukada oo masaajidka ku xidhan oo salaada jecel oo mar kasta salaada masaajidka taga ama jamac horaha ka qayb gala ama jamacuna ha tago laakiin qof salaada jecel salaada tukada ma wada socon karaan qof aan salaada jeclayn oo aan salaada tukan. Waayo mar walba waxaad dilaysa kan aan salaada tukan waan soo tukanaya waan soo noqonaya. Marka labadaas laba wada socon karo rafiiq noqon karaya maaha. Laba qof akhriska jecel bugaagta aad u akhriya aad iyo aad ugu heelan u xiiseeya wax akhriska noociisa kala duwan. Qofkaas wuxuu u baahan yahay waxaa cid ka gurta, cid uu sheekeeyo, cid uu xogta la wadaago. Ilaa wax badan buu akhriya qofka, xog badan buu akhriya gelaya. Marka mararka qaar buu u baahan yahay inuu nafiso xogtaasi ka baxdo. Marka waa inuu helo qof xogta la wadaago. Marka qofkaasi iskuma galaan uma wada socon karaan qof aan akhriska jeclayn. Marka labadaasina hawl baa kala qabsata. Saddex qof ciyaaraha aad u xiiseeya xalaytuula waxay samaysay Liverpool, xale waxay samaysay Arsenal, halkani Arsenal, xalaytuula waxay samaysay Barcelona. Marka qof ciyaaraha aad u daawado oo aad u sheekeeya isma qaadi karaan qof aan ciyaaraha xiisayn. Marka saddexdaasi isla dhib mutaan ma wada socon karaa, ma aha dad rafiiq noqon kara. Marka mararka qaar waxaa dhici karta inuu qof laba qof oo dee saaxiib ahaan jira inuu qof bilaabo inuu aad wax u akhriyo deedna qofka kale uu yar dareemo qofkiinu ka caga jiiday. Waayo labada qof waxaa kala leexanaya xiisahooda.